بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعنو ونكسن داوضي عشاقي مهي قدرين تنقم مدن ميل والبواد جوكتان هلكني ومرقاتي تي في كسو دواد برامشك فلانقين تحوك تعالمك قضو بدا داوضي البرامشك ينكو يقدون نهدي الله ودل أوراليك نقضو وحاكم دا لولادة تركيغا أو صوماليا كدي سيسا سلق لغا آدو حودا يو قرشكي اوكو بدنا اوكو بحدونا اسمها حرونتان برامشك ينكو فلانقين دونا sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal waxaan idin kugu hennaa musharrixiinta mucaaradka oo mar kale ku baaqay in la isugu soo baxo dibadbaxyo ka dhana madaxweyne farmaajo mar kale ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka waa hagaag aynu ku bilownay dowladda turkiga ayaa waxa ay soomaaliya ka dhisi doontaa saldhig laga aado hawada waxaana saldhiggan ku bixi doonta lacag dhan $1.1 billion waana maalgelinti ugu weyneed ee ebed lagu sameeyo gudaha waddanka hadaba mashruucan sida loo fulin doono danta Soomaaliya ugu jirto waxa eegaya saaxiibkeen Faarax Cabdi Qadir dawladda Turkigu waxa ay 10 sano u dambeysay sameysay horumar weyn oo la xiriira dhinaca tiknoolajiyada casriga ah hubka iyo soo saarida agabyada muhiimka ee military tani waxa ay dalkan ka dhigtay mid saameyn weyn ku yeesha dunida islaamka iyo dhammaan dalalka ay dariska iyo xulufada fog bayihiin gaar ahaan wadamada u baahan gargaarka iyo gacan qabashada waqtiga adag Soomaaliya waxa uu Turkigu markii ugu horeysay iyadoo u baahan gargaar walaalnimo gacan qabtay sanadkii 2010 ilaa xilligaas waxa sii kordhay xiriirka labada dal waxa uu soo gaaray halkii ugu muhiimsanayd sanadkii 2017 waxa ay labada dal qalinka ku duugeen heshiisyo caalami ah oo u badan iskaashiga xagga military dib u dhiska iyo ilaha dhaqaalaha ee labada dal xiriirka ganacsi ee labada dal waxa uu kor u kacay 60% wax ka badan tan iyo xilligaasi la galay heshiisyada wixii ka dambeeyay Ankara waxa ay joogitaan rasmi ah ku yeelatay Soomaaliya waa halka ay ku leedahay safaaradda ugu weyn ee dunida ka baxsan gudaha dalkeeda waxa ay ka dhistay saldhigga military ee ugu ballaaran kuna leedahay meel ka baxsan gudaha dalka Turkiga waxa ay tababartay in ka badan 15,000 oo ka mid ah xoogga amniga ee Soomaaliya waxa ay hadda gacanta ku haysaa tababarida iyo dib u lagyeelaynta guutooyinka kumaandooska Soomaaliya kuwaas oo kuwa la siinaya tababaradii ugu dambeeyay ee casriga ah sida ay tabisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkigu dhammaadkii bishii January aanu ka soo gudubnay hadda waxaa la ogaaday qorshaha Turkigu inuu Soomaaliya ka dhiso garoonka hawada sare ee howlgallada dayaxa kuna kacaysa lacag dhan $1 billion wax ka badan barnaamijka hawada sare ee dhowaan lagu dhawaaqay ee Turkigu oo ujeedkiisu yahay inuu si fudud ugu dago dayaxa sanadka 2028 waxa uu ku kacayaa adduun lacageed oo ka badan $1 billion waxay noqonaysaa in laga dhiso Soomaaliya xarun laga diro gantaalka ila Turkiga oo la socda qorshaha dawladda ayaa u sheegay wargeyska Middle East madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu daha ka faayday isbuucii la soo dhaafay inuu sameeyo jadwal lagu sifeeyay mid han sare ay ka muuqato jadwalka waxaa loo qaybiyay 2 marxaladood oo kala duwan iyadoo ujeedadu tahay in dayaxa loogu tago howlgal bini aadam aan la socon Ankara waxay qorsheynaysaa in dayaxa ay ka degto iyadoo adeegsanaysa gantaalo isku dhafan oo dalka gudihiisa lagu sanceeyay loona diri doono orbitka sanadka 2023 oo ay jamhuuriyadda Turkigu 100 sano jirsan doonto iyadoo loo marayo iskaashi caalami ah talaabadan marxaladda labaad waxaa looga dan leeyahay in dayax gacmeedku ka dego dayaxa waa oo sanadka 2028 oo adeegsanaysa awoodda Turkigu taas oo ah ka mid ahaan doonta gantaal loogu talagalay inuu ku sameeyo cilmi baaris ku saabsan dayax gacmeedka dabiiciga ah ee dunida barnaamijka oo guud ahaan la filayo in dawladda Turkiga ay ugu kacdo adduun lacageed oo dhan $1 billion waa waxa ka mid ah maalgashi weyn oo loogu talagalay in lagu fuliyo kaabayaasha hawada sare Turkigu waxay qorsheynaysaa inay ka dhisto Soomaaliya goob gantaalada hawada sare looga diro tan iyo sanadkii 2010 waxa Soomaaliya kala dhexeeyay xiriir wanaagsan oo dhinaca amaanka
سوماليا وحا اي مرتقل اي سيداس او كلميلها اوغو اوين اي تركيقو اي كله يهين ميلك بحسان دل كودا سوماليا كوبا عصبا مركي اوغوهو الرئيسين ماها او قرومها حيسايسا هودا ساري اي سالليق هودا ساري لغا دولا يدول كيدا لغا فوليو فرانسيسكا ايا كون اي ساقال بغول اي الليحدان كي اودورتي سوماليا اي مرتقل اي سالليق هودا ساري سببتا فرانسيسكا اوغو دورتي اونا تحقل اي سوماليا وأين أدو جود داود هدول بلاها أدون كتاس وكوها بون إلا جاكنا جنتال هودا سر الله دريو إلها تركو جو وح أي هوس كحريق يان جابها كلا إلا جفولين كربرامج كأين تهي ليبيا لكن سن أي سن أوبا نين تركو جو سوماليا سامن وين أيو كل يهي دنا عدي الله في ريان علمي هان سوماليا أيام مناسبة وقت جن سيح سامن قبيا وحي قياس إسا إن دولة دا أساسي دا يدا يعترك قرون لغا قدو لها ودا سري أو لغا هرقل يا سوماليا يكو كعيسا لعاكا بدن صدح بقول يو كنتن مليان أو دولار تاس أو أي هادا كفا كريسو سامن تيدا حكومة دا أنكرا وحي سومالي دا تلابدن وغا ديغان تهي قول وين مركا لأيغو إن لهيلي دونا محاديا لغو برتو علمي غا ودا سري مالقرين دا غالي iyo waliba sidoo kale joogitaanka iyo asadka ugu dambeynta ama hantida maguurtada ah oo ay yeelan doonto dawladda Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir aad ayuu u maasan yahay wali barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan markana bal aynu eegno musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ay dhigi doonaan dibad baxyo looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli fashil uu ku dhamaaday dibad bax shalay ay qorsheeyeen kadib isku dhacyo iyaga iyo dawladda federaalka ah مشرحين تاكلا أشريف شيخ أحمد عبد الكريم قوليد يا داهر قيلا يا ورباهين تالله اللي الشركة هنا جرائد وحكو سابسيني هاي وحي قد عايشة لي مقالة مقدشة إيابين هوري إيو أرقتي دا مشرحين تا سيدا لو قاري كرحل كو آدن هنانك دولة شوينك مركو روحان ربنا أنا ومهد ألينو شعب كسومالي ميلي جوغان با سيدا قرب استاقين فكر كواناكسن إياه إن لهلا دورة شحرة وحلالة سي دولة نمدا هنقاط كأوسي هنقاطه لوجم هاد عليو تاجر ضوضة لوجم هاد عليو صباحة أما إسكو ضيدة تسوى غضب كبار غضب كل بعض إن أنا نتعزي نوعد كستو لبكسو جاري ظلم كي aan lahayn marmarsiinyada ee la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee ama damiirkooda la gaarsiiyo ama maskaxdooda la gaarsiiyo ama jirkooda la gaarsiiyay xurriyadooda la qaaday inaan uga tacsiino aad iyo aad ugu xunnahay wax shacabka Soomaalidu qalba ma aha waxay sugaayeen ma aha Soomaaliya waxay xurtahay 6 sano in ka badan waxay soo burbursanayd waqti dheer maanta waxay ahayd dadka Soomaalida inay xurriyadooda dareemaan meel ay joogaan ba laakiin nasiib darro ay waxa aragteena dhacay qodobka aad mahadcelinta markaan ka soo gudbo madashu qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaharaadada waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadari ah دستوري عافماد وناكسن دلك قفك دونا مدحا هذا إسلام مركز نكينا يا قفك سوماليقا إنو حرق يهي إنو درين كيس عبرو سينا بدا وانا تي مرشحين تو أكو باغين أي كشغين آيين لو سوارغي نفت وضا هاليس لو قليي دوت كودي اللي ديلي لك العيريي مبدأ وحان ورغنا مبدأ وناكسن لحل قلعة دولة نمضة وفيعا أن مرنا بلغة تنازلك الإنوية وحبنا حريف للي يلا بشي هو وين مدوا هنانك دولة نمضة مدنوا حرية دقفك وأن لبض بلغة تنازلك أرنت سدحاد وحواهي مسؤولية در لمانتد وحسارة يعني دولة عيدا مضى لا أديك سدي، ولا أديك سدت كأني دلان، أرجع جحيان، جوجيان، حرية دقاذان، ما ده حدا يك أمر قادنا عين، حلك وضوار نماذي، لا بس شيء هالك أسكت درسنتي،
madaxdii oo xilkeedu dhamaaday iyo falka la sameeynaayo aan sharci ahayn labadaas waxay ku yihiin dawladnimada Soomaaliya dhaawac aad iyo aad weyn waxaan wada ognahay waqtiga iyo dadaalka naga galay dhismaha ciidamada qaranka iyo meeshii laga keenay maanta waxaa nasiib darro ah wiilashii dhalinyarada ahayn oo aan ku naaloonaynay inay qarannimada dhidibada u aasaan inay dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo raba inay dareenkooda muujiyaan doodna ka qaba nidaamka doorashooyinka iyo dib u dhaca inay soo weeraraan waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci wuxuu ku dhisan yahay mabaadi' dowladnimo hadduu ka gudbo wuxuu noqon ciidan ma aha halkaas in la fahmaa la rabaa ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci hadduu sharcigaas ka gudbo ciidan ma aha wuxuu sameynayaa waa fal dambiyeed qofka sameeyey iyo qofka soo diray labaduna waa dambiilayaal ilaahay idankiisa maalin waxaa imaan doonta cadaaladda la horkeyn doona shalay markaan dhisaynay si hagar la'aana dadnimo ah ayaan u dhisnay waa u hagar baxnay maanta in loo adeegsado aad iyo aad iyo aad aan ugu xunnahay waxay jebiyeen hankii qarannimada waxayna dalkan u horseedeen niyad jab iyo dadka Soomaalida inay ka hanjabaan ciidamada qalabka sida sidaas darteed waxaan leenahay u soo laabta caqligiina ku soo laabta sharciga annagu waxaan dhisayno iyo waxaan u taaganahay waa dowladnimo haddaad u haysatid inaan dana gaar ka shaqeynayno dana gaar kama shaqeynayno danaheenu waa ka soo tagnay waxaan u taaganahay qarannimadu inay istaagto dalka in doorasho uu galo waxa ugu weyn oo maanta in laga shaqeeyo ay tahay kaas waaye yaa ku guuleysanaya macna gaarna ma sameynayso waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo arrinta xurriyaadka madashu waxay ka taagan tahay meesha ugu dambeysa waa lama taabtaan xuquuqda dastuuriga ee sharciga oo ballan qaaday arrintaas diyaar uma nihin inaan ka kaftanno waxaan rabnaa inaan ku celinno banaanbaxeennu waa banaanbax nabadeed waxaan ku muujinaynaa dareenkeenna dareenka ugu badanna waxaan ka qabnaa madaxweyne xilkiisu dhammaaday ee aan ogolayn doorasho ee aan ogolayn banaanbax sida doorasho loola geli karo waxaan rabnaa dalka inay ka dhacdo doorasho xula xura oo xalaala oo loo siman yahay mana muuqata arrintaas xuquuqdaas asaasiga oo qof kastoo Soomaali uu leeyahay waxaa sharaf noo inaan hoggaamineyna maanta ilaah ku mahadsan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u jeedino mar kale banaanbaxyada laga soo qayb galo xurriyaadka la taageero maantay qabasho leedahay hadday halkan dhaafto qofka maanta shabaab asoo kor taagan waxaa soo tignikaa keenay inuu dad ku dilo dadkaasoo dalbanaya xurriyad iyo banaanbax ani waxaan aaminsanaa lama aamini karo wa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu laakiin waxaan rabaa dhowr qodob yar inaan idiin sheego midda koowaad waxa wixii dhacay waxa dhacay waxay ahaayeen mudaharaad la isur istaagay maya ma ahayn waxay ahaayeen isku day dil dhammaystiran bay ahayd dadkan aqaanay waxaan u sheegaa ciidanka marka la tababarayo waxaa lagu tababaraa xabadu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto xabadihii maa'ida laga riday hotelka lagu ridaayey rag baa la rabay oo u qoondeeyey farmaajo inay ku dhex jirto oo labada madaxweyne hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay ugu horeeyaan xabadihii shalayta la ridayna waxay ahaayeen xabada loogu talagalay inay dadku dhex jirto askariga waxaa la baraa waa idinku celinahay xabadu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto dadkii mudaaharaadayey oo wasaarihii hore ugu horreeyey ayaa loogu talagalay inay ku dhex jirto waxa dhacay marka waa isku day dil dambi caadi ah oo dowladaha laga qofka caadiga lagu dacweyn karo waa qofkaan lagu dacweyn maayo amarkaas qofkii bixiyay waa farmaajan ku dacweynaa taasi waa qodob qodobka labaad waxa uu yahay markaaga inaad hadasho qofka ku diido markaaga inaad xukuntana ma ogolo fagaarayaalay ka hadlaan fagaaraan rabna inaan ka hadalno fagaaraha hadalkiisa qofkii hor istaagay in inta doorasho ay dhacdo oo sanduuqa looga adkaado xafiiska lagala wareego ma aqbali karin shalayta waxaa la diiyey daljarka dahsoon in lagu qabto banaanbax kaltanka daljarka dahsoon ninka diidan kaltanka filla soomaaliya la isu bedbedelay ee asaga uu ku yimid ma aqbalay qodobka xiga waxa uu yahay mudaaharaad qofka aan u adkaysan karin oo in asaga loo mudaaharaado ma ahayn
aan aqbali karin qofka inuu mudaharaado uma adkaysan kariyo in qof kalena la doorto waxaa soo dhaco idil waxaa looga jeedaa marka in arrimaha lagu hor istaago nuxurku waxa uu yahay dal aan mudaharaad ka dhici karin doorasho kama dhici karto 17 September iyo doorashooyinka iyo maamulada iyo isu yimaadaan ayaan marar badan maqalnaa internationalka aan ka maqalnaa meel aan lagu mudaharaadi karin iskuma dooran karo ilaa mudaharaadyada aan dabacsanaa ay meel ka maraan dalkaasi waa in la xaqiiqsado qof kasta oo xaaladaha Soomaaliya ay khusayaan in wax doorashada ka dhici karaysa ka dhacaysan jirin haddii mudaharaad xor ah oo xalaal ah uusan ka dhicin midda sii hartay waxa ay tahay diblomaasiyada aan ka soo shaqeeyay diblomaasiga aad wax u fahamsan dowladda taageerada ka dhammaatay iyo madaxda dowladda dadkooda ay diidan yihiin waxaan isku mashquulayaa ma sawirkaasi ma sawirka dowladdiisa inuu kala jaro aysan dowladdiisa u muuqan inay taageersan tahay nidaamka dadkiisa ay diidan yihiin taas waa fariin aanu diray diblomaasiyiinta ma sawirka dowlad markaa tahay diblomaasi waxaa la kala jaraa dowladdaada iyo dadkaas ama dowladdaas la diiday kelimada ugu dambeysa waxaan u jeedinaynaa anagay saaxiibaday ciidamadan u jeedinaynaa laba arrimoodan u sheegayna horta ninka amarka idin siinaya nin sharciya ma aha waqtigii waa uu ka dhammaaday maslaxad qaran iyo mid dal iyo dan guud oo ku maqan yahay amradiisa ku aadan yihiinna ma jirto dadaa waxba galabsan in la dilo rabaa dastuurka in lagu tuntoo rabaa dadku inay iska hor yimaadiin oo rabaa dowladdu markay dunto ciidamadu ma dhisaadaan laakiin dowladdu markay dhisantahay ciidan ku dhisan yahay marka inuu ku amrana xaq sharci uma laha waxa uu ku amrayana dan guud ku amrimaayo inaa ka diida kulasi waa mahadsantihi guud ahaan daawadeel inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu